mahadsanid shukri maalintan soo ogtihiinba gabdhaha reer puntland waxay ka mid yihiin gabdhaha soomaaliyeed gabdhaha caalamka maadaama ay tahay maalin ay ku xisaabtamaan gabdhaha oo dhan meel walba ay joogaan caalamka ay tahay maalin laga hadlo caqabadaha gabdhaha haysta maxay yihiin fursadaha horyaalla iyo see looga gudbaa waxay noqotay innagoo ku jirna covid 19 inay muhiimad noqotay lagama maarmaana noqotay inay arrinta maalinta haweenka adduunka aan qayb ka noqono oo fariimaha aan u baahannahay iyo meelaha caqabadaha ku jiraan waa maalin gabdhaha si publiga loola hadlo ay u baahan yihiin gabdhaha reer puntland inay ogaadaan waxyaabaha jira iyo horumarka la tiigsanayo iyo meelaha u socono laftigeena higsigeena inay ogaadaan marka waxay uga dhigan tahay maalin muhiima oo sanadka oo dhan wixii lasoo qabtay iyo meesha loo jihaysan yahay ay gabdhuhu ogaadaan horumarkana ay qayb ka noqdaan khudbadaada waxay kusoo qaadatay khudbad dhinacyo badan taabanaysa horumarka haweenka waxbarashada amniga dhan walbayna ka shaqeeyaan sidee bay kula muuqdaan guud ahaan haweenka xagga horumarka ee puntland runtii haweenka sida qof kasta oo soomaaliyeed ama reer puntland qirayo gabdhuhu waa lafdhabarka horumarka waa kuwa qoyska maaragtay tiirkiisii ah waa kuwa bulshada horumarkeeda ah marka waxaan isku dhiirinay oo ay gabdhuhuna aaminsan yihiin doorkooda inaysan ahayn horumarka nafteeda aysan gabadhu ahayn horumarka gabdhaha kale aysan keliya doorkeeda ahayn laakiin doorkooda uu yahay horumarinta bulshada bulshadan maanta ahayno wax dhabarka u ridan kara oo ka bixi kara duruufaha ay ku jiraan waxa weeye gabdhuhu marka doorkooda inay qaataan gabdhuhu maaragtay waa maalin muhiima oo loo baahan yahay in laysxusuusiyo iyaga laftigooda annagoo og duruufaha aan ku jirno waxaan gaarnay heer ay gabdhuhu inta wasaaradda nagu soo booqdaan ay yidhaahdaan waa inaan qabanaa maalintii haweenka adduunka taasina waxay u ahayd fursad inaynu iswaraysanno oo aynu ka waranno gabdhuhu meelaha kala duwan oo ay marayaan xeerarka aan ka joogno iyo waxyaabaha aynu uga bixi karno waxaad xusteen oo kale ka wasaarad ahaan inaana sanadadii horese u qaban jirteen inu qaban xaaladaha caafimaadka awgii karoone marka maxaa weye fursadaha aad qabanaysaan oo banaan ka qabanaysaan shirarkii dadkii haddii aad yaraysaan runtii aad baan usoo koobnay munaasabadan oo marka la fiiriyo foorumadii waaweyn oo si talantaaliya uga dhici jiray puntland meelo kala duwan waxaan ka doorbidnay sanadkan oo caqabado khaasa ay jiraan oo arrimaha isbeddelka cimilada iyo ay keeneen ah iyo arrimaha covid 19 iyo caqabadaha la xiriira shilin soomaaliga inaan gabdhaha dhimirka iyo kuwa lixaadkoodu kala dhantaalan yahay iyo kuwa baahiya khaas kale marka laysku duuduubo aan sanadkan aan awoodda saarno haddii alla in mana waxqabadka wasaaraddu ma noqon doono mid ku kooban maalinta wasaaradda haweenka laakiin waxaan rabnaa in aan waxyaabaha aan haweenka baahiyahooda khaaska aleh inaan kuwa ugu muhiimsan aan haddii alla idmo sanadkan lagu jiro aan ka shaqayno haddii alla yiraahdohalkudhegu wuxuu ahaa marka internationalka la fiiriyo wuxuu ahaa ka qayb noqo maaragtay dooro caqabada inaad caqabadaha inaad suulisid oo kale eray english oo juice to challenge bay ahayd marka inaad xalka caqabadaha jira inaad xalkooda maaragtay qayb ka noqotid oo ay gabdhuhu xusaan kow laba saddex maxaa caqabada oo haysan dabadeedna xalku ay bulshadu qayb ka noqoto caqabadaha maaragtay khaaska oo gabdhuhu ay leeyihiin laakiin annagu waxaan lahayn localized theme theme gooni aho waxaan lahayn ama halkudheg khaas aho noo ahaa oo ahaa la qaybso dhibka gabdhaha maaragtay bahya khaaska aleh marka halkudhega wasaaraddu sanadkan wuxuu ahaa la qaybso dhibka gabdhaha baahiya khaaska aleh gabagabada maxay tahay fariintaa u dirisay guud ahaan haweenka soomaaliyeed iyo kuwa reer puntland fariintaa u diraya kama duwanaatii aan maanta ka jeediyey munaasabadda waxaan leeyahay gabdhaha puntland meel fiican baad maraysaan horumarkiina waa meel bulshadu idinku naalooto waa meel qoysku idinku naaloodo waa meel aad idinku ogtihiin oo isku kalsoon tihiin maaragtay waxqabadkiina iyo doorka aad bulshadan aad ugu fadhidaan waxaan leenahay kulligeen aynu horumarka ka qayb qaadanno aynu noqonno kuwa cuqdadaysan yaynaa noqonine oo waxbaan la anahay waxbaan la anahay wax badan baan soo wadnay waa inaynu dareennaa mas-uuliyaddeenna iyo tan qoysaskeenna iyo tan bulshadaba inay innaga dusha ina ka saaran yihiin oo aynu hore u soconno